madaxweynaha dalka Nigeria Muhammad Buhari ayaa Khamiistii booqday gobolka Imo oo ku yaalla koonfurta bari ee dalkaasi, halkaasi uu hoy u ah qoomiyadda Igmo oo saldhig u ah kooxda la mamnuucay ee uu hogaamin jiray ninka lagu magacaabo Nnamdi Kanu, taas oo ahayd dhaqdhaqaaq raadinaya madaxbannaanida gobolkaasi. Kanu ayaa la xiray bishii Julaay ee sanadkan, waxaana lagu soo oogay dacwado la xiriira argagixisnimo iyo dembiyo khiyaamo qaran iyo sidoo kale eedeymo kale. Garba Shahu oo ah kaaliyaha gaarka ee madaxweyne Buhari ee dhanka warbaahinta iyo hanuuninta dadweynaha ayaa warbaahinta qaarkood u sheegay inuu madaxweynuhu gobolkaasi gaarsiiyey fariin ku aadan midnimada dalka Nigeria.